xildhibaan axmed cali warsame ayaa maanta si rasmi ah uga mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland isagoona buuxin doona booskii uu baneeyey xildhibaan bukhaari oo muddo 16 sannadood ah ka mid ahaa golaha wakiilada ee somaliland islamarkaana dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda caymiska xildhibaankan cusub ee wakhtiga gebagabada ah ka mid noqday golaha wakiilada somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan ka mid noqoshada golaha wakiilada somaliland ee wakhtigoodu sii dhammaanayo isagoona xildhibaankan cusubi hoosta ka xariiqay in mar labaad uu isa soo sharixi doono si uu uga mid noqdo golaha wakiilada somaliland ee cusub waana kan xildhibaan axmed cali warsame oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah axmed cali warsame xildhibaanka cusub ee ku soo biiray golaha wakiilada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay aan ugu faraxsanahay arrinta insha allah waxaan isleeyahay horta waqtiga waan ka jawaabayaa gebagabada ah ee waxa weeye wax walba de waxa weeye waa calaf saaxiibkii iga horreeyay bukhaari la odhan jiray 2005 baanu wada tartannay calafkiisa baa isaga noqday inuu 15 sano uu xildhibaan ahaado aniguna calafkayga intii uu noqdo waan ku kalsoonahay xilligay doonto ama bil ha noqdo ama sanad ha noqdo aad iyo aad baan aniguna ugu kalsoonahay intii waqtigaygu noqdo xagga waxqabadka haddii aan ka hadlo dee golaha wakiiladu shaqay leeyihiin dee shaqadaasaan doonaya aniguna inaan qaybtayda aan ka qayb qaato oo wixii shaqadooda ay tahay ee qaranka shaqada ay u hayeen taawn inaan ka qayb galo ayaan aniguna aan diyaar u ahay hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay waxay soo kordhinaysaa waxa weeye inaynu saxno dastuurkii maadaama kursigii uu bannaanaaday dee dastuurka ayaa qaba in kursigii marka la buuxiyo aniguna meesha si sifo sharciya baa ku soo galay haddii aanan waxba kordhinaynin maxkamadda iyo komishanka iyo badda iyo celin lahaa oo odhan lahaa iska joog kastoo mataqaanaa waa isleeyahay dee kolleyba ninku markuu hadafkiisu fashankayga guud waxa weeye dee waa waxqabad inaan waxqabto oo mataqaanaa wixii aan qaban karo aan qabto oo aan waxqabto qorshaha waa igu jirtaa asiyadu dee waxa weeye waa qabiyo madhabcaan baro ka dambena calafkayga waa sharaxanaya calafkayga ka qaadaya axmed daahir nuux nasab ka telefishinka caalamiga ah ee